xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya maanta kulan ay ku yeesheen muqdisho waxaa ku hortagay wasiirka wasaaradda amniga soomaaliya maxamed abuukar islow iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo duulista hawada soomaaliya maxamed cabdulaxi omar waxaa kulankaasi sidoo kale goobjoog ahaa taliyaha immigrationka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya waxaana wax laga weydiinayay dhacdooyin dalkan ka dhacay oo kuwa amni iyo sidoo kale duulimaadyo rag laga hor istaagay oo xubno baarlamaan iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka ay ku jiraan kiisas kale oo amniga quseeya iyo duulimaadka soomaaliya ayaa ku jira su-aalihii la weydiiyey waxaan idiin soo xulnay ama aan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a su-aalihii u adkaaya maanta madasha baarlamaanka xildhibaanadii ku sugnaa ay wasiiradu ay weydiiyeen waa dhowr xildhibaan waxaana ay ka su-aalaa hordhigi doonaan xubnihii maanta madasha u joogay su-aasha xigta sharcinimada hay-adda niisa ayay la xiriirtaa wasiirkeena ku socotaa hay-adda niisa dad badan baa u xirxiran waana hay-ad jirta hadda shaqaysa intay rabtay dadka iska haysataa qofka rabtay af duubataa ayrboor maraya oo wasiiro ayaan ognahay jubbaland iyo ay ka mid ahaayeen wasiirkeeda amniga in laga afduubtay ayrboorka hay-addaasi sharcigeedii maxaa hortaagan wasiir in la hor keeno baarlamaanka si loo ogaado shaqadeeda rasmiga ah oy dalkan u hayso oysan sidai hangashtii xilligii kacaanka shaqayn jirto oo kale siaysan ugu shaqayn waayo hadda shaqadii hore oo hangashtii ayaa socota shaqadii nabasguddu lahayd ma socoto qodobka ugu dambeeya oo su-aasheeda waxaa weeye wasiir iyo taliyaha booliiska ayay inta badan la xidhiirtaa yaa dilay almaas gabadhii 20-kii Noveembar ayadoo ayrboorka iyo xalana joogta xabaddu ku dhacday xabadda shiika ay ku dhacday 20-kii Noveembar waxaa ka soo wareegtay 20 casho ku dhowaad yaa dilay maxaad xog naga siin kartaa baarlamaanka soomaaliyaanahay gabadhaas xoogga badan lagu soo baxshay oo sida fudud ku dhimatay oo tacsida keliya aan dowladda ka hayno iyo guddi baa loo saaray 20-kaas casho maxaa natiijaho la gaaray yaase dilay ilaa hadda xabadda ku dhacdayse xagee ka timid waa mahadsantiin marka koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka isagoo mahadsan mar kasta oo golaha uu kuu yeero madan wasiir waxaad hore u soo wadataa taliyaha booliiska iyo taliyaha immigrationka taliyaha nabadsugiddu kuma hoos yimaada miya aadee taliyaha nabadsugiddu macnaha hay-addaada wasaaraddaada ma hoos yimaada miya wax cudurdaarse ma ka haysaa oo uusan uga soo qayb gelin fadhiyada yeeritaanka baarlamaanka uu mar walba u yeero wax cudurdaar ma ka haysaayo oo dabcan uunuusan ka soo qaybgeli karina mise uu kaa yaraa xoog badan yahayo mama u yeeri kartid macnaha oo golaha ma keeni kartid su-aasha koowaad waaye su-aasha labaad qaybtan dambe oo airbootka iridda afasiyooni markii 10 saac iyo wixii ka dambeeya aan rabna inaan meesha ka galno waxaana la yidhaahdaa eygii waa shaqa tegi macnaha waa eygii meesha wax ka baari jiray waa u rawaxay oo shaqadii buu ka tegay ma geli kartaan meesha meeshaas yaan uga dacwoonaayo hoos tagtaa macnaha oo si aan macnaha aan howlahayn u gudanno airbootka qof xilibaanaho raba inuu airbootka uu galgalo oo soo dhalmiintay ama danihiisa ka soo qabsado in la yidhaahdo eygii uu rawaxayo ma geli kartaan meesha yaan uga dacwoonaayo meeshaas hoos tagtaa waa mahadsan asalaamu calaykum waraxmatullah waan ku weydiinayaa arrintii gobolka banaadir ka dhacday dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqi magaalada 3 guddoomiye degmo iyo 9 agaasime qaraxa dhacayna uu ahaa mid aan yani miino loo dhigayna ahayn guri lasoo jebiyana aan ahayn oon xafiiskii ka dhacay dhacdadaas waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka horeo kaleeto allah u naxariisto guddoomiyo gobol la magacaawdo xaggay ku dambaysay arrintaas kiiskaas intuu maray waxaan rabnaa ka xildhibaan ahaan inaan ogaano arrintaas meesha ay ku dambaysay waxyaabo kaleeto la qarinaayana inaysan dhici doonin sida hadda qaasaan kuula wadaaga ay dhicaysoo kale inaysan dhicin dadkan waa dhinteen soo ma noqonayaan kiiskaas meeshuu ka bilowdo siday ku dhaceen arrintaas aaday muhiim noogu tahay maadaama aan hay-ad ahaanna aydan usoo gudbinin ama ka wasaarad ahaan taliyaha booliiska waxaan rabaa arrin asagana ka horreysay ilaa ay haddana socoto inaan asagana su-aal ka weydiiyo oo ay ka mid tahay bajaajlayda maalin kasta bilaa micnada lagu dhammaynaayo
ciidankeenii booliiska Soomaaliyeed ee wadooyinka taagnaa la rabay dadka inay ilaaliyaan taliya booliis dadku waa laayaan waa dilaan bilaa sababaynu ku dilaan waxaan rabnaa arrintaas maxaa kaaga yaalo hortaana way dhici jirtay haddana way dhacdaa afarti bilood oo lasoo dhaafay saddex ilaa iyo afar bajaajila la dilay waxay la mid tahay marka maalin bil kasta in hal nin la dilo oo bajaajila ah oo yacni uuna dilo ciidankii booliiskii soomaaliyeed qayb ka mid ah waxaa kaloo jirto taliya xijaar waxyaabo badan oo lagu soo eedeeyey oo aan goobjoogna u ahaa qaarkood oo ay ka mid ahaayeen xushmad darro iyo tixgelin la-aan xafiiskiisa lagala kulmo khaasatan mas-uuliyiinta waxaa kaloo jirta taliya xijaar arrimo oo ay ka mid tahay isticmaal awood iyo ku takrifal sharciga xaggiisa uu ku takrifalaayo khaasatan saraakiisha oo aan isagoon habraac iyo ciqaabeed saxa u marin inuu ama iska xiro ama uu CID-da ku dacweeyey waxaan rabnaa inaa arrintaas nooga jawaabtid taliye waxyaabihii sababay iyo siday ku dhacday qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayay kuwaasi ahaayeenoo su-aalo weydiinayay xubnihii maanta kulankaasi loogu yeeray waxaan idiin soo gudbi doonaa jawaabaha qaar ka mid a wasiirka wasaaradda amniga soomaaliya su-aalihii la weydiiyey kuwoodi ugu muhiimsanaa oo kaga hadlayo baarlamaanka su-aalihii ka yimid bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasala ala sayidina maxamed alayhi wasaxbihi wasalam gudoobay oo mahadsan tahay xubnaha golaha baarlamaanka taliyaha booliiska agaasimaha hay-adda socdaalka iyo sidaha baaxda saxaafadda ciidamada qalabka sido markood waxay ku salaamaysaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu gudoomiye su-aashan horumahin laakiin hadda halkan ku haysanaa tixgelinta iyo cabashooyinka ee ka imaanaysa helidda adeegyada aasaasiga ah saad hor akhrisana ku noqdo ma rabo ee baasaboorada gudoomiye waxaan aaminsanahay annaga in qof walba muwaadin xaq u leeyahay sida ku cad dastuurka inuu helo baasaboor marka haddii wax su-aal jiraan waa si specific waana la weydiin karaa sidoo kale waxaa ila socda hadda oo ila weydiiyo halkan agaasimihii hay-adda marka anaga haddaynan wax qaasi jirin waxaan aaminsanahay in meel kasto gobollada dalkan lagu bixiyo laga soo galo xamar lagu soo diro hal meela laga daabaca meesha laga daabaco waa muqdisho laakiin meel kasta waxaa jira system systemkaasa laga soo gelshaa qofka faraha marka laga soo qaado hadday gobollada qaybahooda kala duwan noqon lahayd waddanka dibidiisa safaarada marka lasoo gelsha waa daabacnaa kadibna waa u dirnaa dadka markaas lahay dadka muqdisho joogana halkaanay ka qaataan wixii faahfaahin waxaanu dhaafa agaasimahaas uu faafay arrimaan ku saabsan baasboorada ogolo su-aasha ugu horeyso uu na weydiiyey xildhibaan faqi tan immigrationka xuduudaha hadduu ilaah yaraada waxaanu dhaafaa agaasimaha su-aasha labaad waxay ahayd sharciga hay-adda niisa maxaa hortaagan oo loo keeni waaya golahan waa mahadsan tahay xildhibaanka xoomeen hay-adda isaga hore uu soo shaqeeyey sharciga gacantan ku hayna hadduu ilaah yidhaahdo maran soo diyaarinay haddana dibaanu celinay mar dhow golaha wasiiradaan keeni doona hadduu ilaah yiraahdo sanadka cusub haddii golaha wasiirada ay soo dhaaftaan halkaana la keeni doona hadduu ilaah yiraahdo waa taasn andu process wa insha allah su-aasha kale saddexaad buu weydiiyey yaa dilay almaas ilaah una xariista almaas janad firdows ilaah ka waraabsho baarista way socotaa aniga shakhsiyaa gacanta ku haayay taliyaha booliiska ma raba halkan inaan ka hor dhaco laakiin baarista way socotaa mar dhowna waa ku la wadaagi doonaa adiga shaqaas familkan waa la wadaagnaa ee gabadh ka dhimatay baaristuna way socotaa tan ah wa cabdifataax su-aalahuna weydiiyey baasaboorka dalka laga baxsho oo dhan soomaalilan lacag ka badana laga baxshaa waxaan ku xaqiijinaya xildhibaan cabdifataax in annaga ka wasaarad ahaan iyo hay-adda socdaalka jisida hal tariifa aan ka qaadno tariifadaas ay go-on tahay waxna kuma kordhino waan weydiin kartaa hal tariif waa systemka waa ku jira ama qofka safaarad haka qaato ama waddanka meel kasto uu ka joogo hal tariif aan ka qaadnaa marka hadday jiraan in waxyaalo kale isdabamaris yaro noo sheegi kartaa baartaan oo samaynana waana ka hortegayna laakiin dadku waa isku mid insha allah tan ciidamada gedo taliyaha booliiska u dhaafa hadduulaahi yidhaahdo cabdifataax buu kaloona weydiiyey saldhigyada magaalada muqdisho iyo dadka ciidamada la qoray inay experience leen xildhibaan cabdifataax waxaan umaleynaa waa joogtay saddexda sanad magaalada
magaalada dhalinyarada haddaan u dhimanayeen muddan way shaqaynayeen, khibradu way leeyihiin, wayna firfircoon yihiin, waana dareemi kartaa magaalada amniyaadka laga dareemayo bilaha ugu dambeeya wax isbedelay. Marka waxaan aaminsanaa anagana arrintaas aan ku saxsanayn taliyahan waa iga dambeyn doonaa. Xildhibaan Jibriil wuxuu yidhi taliyahan Niisa, xildhibaanku waxaan jeclaan lahay horta inuu la socdo ajendaha maanta loo joogo. Ajendaha maanta loo joogo dhowr xildhibaan aan soo jeedi motion anaga ugu soo adareysgareeyeen, eegaana codsada in loo keeno taliyaha booliiska iyo taliyaha ay agaasima hay-adda socdaalka jinsida. Marka kuma jirin ajendahana ma ahayn. Qof sharciga kabiil male, qof walba halkaan loogu yeeri karaa madaxweynaha ugu sareeya dalka, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, isla xisaabta intixfurnaan waay. Hadda ka horna ugu yimid taliyaha waa keena mar laga codsaday, haddana danadal waa la keeni karaa. Airborki iyo saa ula socota airborka waqtiga lagu galaa inta badan wixii habeenada ka dambeysa socodka yar dhibka lama jiro. Socod gaadiidka yar baabuurta galayso aan shaqo u gali lahayd toban saac kadib markay soo rabaan waa dhici kartaa iyaha inay baxaan. Laakiin dee waxa cabasho gaar jirto waa inasoo xiriiri kartaa anaafi station kusmeen Abdullahi yiraahdo dhibka lasama jiro. Nacas waan mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabaa su-aasheena weydiisay xildhibaan Aamine Maxamed Cabdi. Dhacdadan gobolka Banaadir ilaa uu naxariistay guddoomiyaha iyo xubnaha kale ka shaqeynaya gaasimayaasha kale oo halkaas ku geeriyooday ilaa uu naxariisto, baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan, dadna waa loo xiray, dadna u xiran yihiin. Baaritaanku waa socdaa markaan leenahay waxay sabab u tahay in dadka lagu rataagan yahay. Marka lama soo bandhigi karo in la soo dhammaada baaritaanka, laakiin dhankeena see meesha u dhacday qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadka waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raadjoogaa. Marka haddaan soo bandhigno waxaa dhici karta xoogaa in wax uu yimaado. Marka annaga ugu xanuun badan dadka waa hay-adada asxaabna saaxiibanaha kulligeena oo guddoomiyaha ugu horeeyo. Marka waa ku xunnahay arrinta kale bajaajleyda iyo xildhibaan Aaminna weydiisay taliyaha Mundafa, sidoo kale taliye Xijaar waxaa la weydiiyey ixtiraam daro ase personal u quseysa arrinta uuna weydiiyey xildhibaan Idriis, isagana taliyahay ku socota oo Bakool ah. Xildhibaan Beenabeen tuuna weydiiyey dhacdada ka dhacday 20 November, waa sax dhacdadaas waa dhacday. Ciidamada qaarna waa la soo xiray, hubkii meesha yaalla waa soo xirnay. Hubkii aan ku wadnaa hordhac waxaan sheegaa baaritaanka socda. Waxaan leenahay hubka qoriga dhashiikaha waa adag tahay si lagu tijaabiyo, badanaa qoryaha tijaabadana haysano waxa ay ka kooban yihiin AK iyo bistoolo. Marka meel lagu tijaabiyo u baahan yahay juhdi badan la geliyay, dad kaloo ay gaajnabi ahaan kaashanay. Marka baaritaankaas waa socda, Abdullaahi dad waa ku dhintay waa runtaa. Qayb ka mid ah jawaabihii maanta uu siiyey wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka iyo kaasiya saaxiibyaal, waxaa sidoo kale madasha ku sugnaa maareeyaha hay-adda dowlad sareedka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dowlista iyo gaadiidka cirka. Waxa ay labadooduba ay ahaayeen su-aali ugu badnaa ee la weydiiyey arrinta ku saabsan is-hortaagii lagu sameeyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Daleed Xasan Aadan, kuna wajahnay degmada Luuq ee gobolka Gado, iyo sidoo kale sirtaag lagu sameeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi wasiirka waxa u daayey oo sharaxaad ka bixiyey oo dul istaagay maareeyaha hay-adda dowladda rayidka Axmed Macalin. Kasta oo dhaca hay-adda dowladda iyo wasaaradda gaadiidka waxay aaminsan tahay inay xildhibaanada la kulayeen, waayo xildhibaanadu muddo 2 sano iyo bara waxay la fadhiyaan sharcigii maantana kala saari lahaa ilaa hadda in la meel mariyo la diidan yahay. Dayuurada la xanibay, xuquuq muwaadiniina lagu tuntay, garoomaa sidaa noqday, garoona la xiray, ummada cuno qabatay la saaray, dhammaan sharciga hay-adda dowladda ayaa kala saari lahaa. Laakiin Ilaahay qadarsiis gacantiina ayuu ku dahay. Marka waxaan idinka codsanayaa horta sharcigaas in naloo buubsiyo si macnaha tacadiga maanta taagan iyo kooshinka isweydiinaya u meesha uga baxo. Tan labaad, natam waxaa la yiraa ayaa xildhibaan Maryan weydiisay, isagaan ku hormaraya. Notam horta waa erey lasoo gaabiyey oo u dhigan notice to airman, waa aalad ay isku hadlaan
kontrolarka ama civil aviationka dhulka jooga waa macnaha akhbaar ku socota dadka hawada isticmaala oo loola jooday bayloodyada iyo kontrolarada normally waddan adduunka oo dhan ayaa loo diraa marka aad diraysid 200 qadaadiicda adduunku yahay ayuu 1 minute ku gaarayaa waxaana lagu soo saaraa marka wixii aad ku shaqaynaysa garoonka wax alla wixii ciriiri gelin karaa amniga diyuuradda inaysa nabadgelyaha ku soo shaqayso garoonka haddii cilladu ka dhicdo haddii airspace la xiro haddii rudadkaada hawada isbedelaan qalabkaada hadduusan shaqaynayn waxaasoo dhan ayaa loo adeegsadaa koodad ayuu ku qoran yahay waxaa fahmi karaa qof aviation keliya marka sidaas ummaddan ku saabsan yahay arrinta beledweyne markaa u laabto horta dowladda soomaaliya wax xandhibaada ma samayno xildhibaano badan ayaa markhaati iiga ah oo maalinta goobjoog ah aniga madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ama xasan alkheyr ama wasiirku dinimadu horta lama hadlaan haddii ila hadlaan aniga dhex maran anigiina 2 saac oo subaxnimo iyo bar anoo xafiiskayga fadhiya ka warqabin ayaa jeneraal ashkan ii yeeray wuxuu ugu yidhi madaxweyneyaashii ayaa ku jira terminaalka saaki sigisay soo galeen adaana haysid marka anuu ka warqabin si aan wax u hayn karaa ayaan fahmi waayay madaxweyneyaashii waan u imaaday intaan usii socday waxaan waraystay destinationka u socdaan beledweynaa laybiyan beledweyne markii lagu yiraa cilladii kow kuu soo baxaysaa waa in roob garoonkeeda ayaa had iyo jeer qoya oo buuraha kusoo gidiya arrintii waxaan sii waraystay beledweynena hay-adda duulista ama dowladda soomaaliya eerboorkeeda xirfadlaad ka shaqeeyaa ma joogaan raadiyeedu wuxuu gacanta ugu jiraa amison shaqaalaha garoon ka shaqeeyana amison ayaa maamusha waxaana la maamula hay-adda unka oo loo yaqaan unsos wixii warbixina ayagaan uga dabayna unsos ayaan sii waraystay waxay ii sheegeen garoonka beledweyne in 600 mitr marka lasoo dhaafo uu dhexda ka qoyan yahay sidaa awgeedna aysan suurtagalayn in dayurad fixed wing wax dayuuradaha loo yaqaan oo baalashooda helikobterka aan ahayn inaanay dega karin waxay ii sheegeen inay helikobter wfp leedahay ay direen 8 o'clock sidaa awgeedna 9:30 ay gaari doonto beledweyne bilotka wadaana uu assessment runwayn ku samayn doono kadibna uu noo soo diri doono wax xaqiiqdu tahay waa u tegay madaxweyne xasan sheekh iyo madaxweyne sheekh shariif jeneraal ashkar ay la socday xogtii ayaa la wadaagay waxaa u sheegay personal inaanan ka warqabin xanibaada diyuuradooda aanan ka warhayn isagoo ila jooga waxaan wacay wiilasha towerka waxaan ku yiri diyuuradda registrationkeedu kaas yahay meedinkaa wax xoga ku saabsan haysan waxay nagu yidhaahdeen bilot injinad waa u daynsan yihiin dabna uma xiriirsana soo radioan kula xiriirnaa radios of one oo micneedu yahay wax wara kama hayn madaxweyne sheekh shariif iyo xasan sheekh waxaan u caddeeyey hadda haddii aad isleedeen waa laydi haystaa aniga jeneraal ashkar waa idin raacayna diyuuriddiina koraysaan waana baxaysaan laakiin one thing safetygiina ciriiraha gelinaha aviation meeshii dhibic tuhuna laga sheego seriousa loo qaataa sababtuna waxay tahay diyuuradda haddii wax yaru dhacaan kalama harayso marka waxaan leeay madaxweyne meesha warbixintaana ka taal oo unsa soo dirtay oo jibuutiyaanka ay leeyihiin diyuuradda ma degan karto sidaa awgeed at your own risk waa kici kartaa dowladda soomaaliya kuma haysto weliba waa kacayaa waana ku adkaystay wfp bilot ii degtay report uu soo diray email xildhibaanada dhan waa la wadaagi karaa axmed macalin oo ah maareeha hay-adda duulista rayidka soomaaliya oo ka jawaabaya su-aalo maanta la weydiiyey isagoo ku sugnaa golaha shacabka ee baarlamaanka ayuu kaasi ah saaxiibyaal gabagabada ayaan ku dhownahay xildhibaan axmed macali fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in uu dhaliilay sidii ay u baahiyeen fadhigii baarlamaanka ee maanta wasaaradda warfaafinta ama warbaahinta qaranka gaar ahaan telefishinka qaranka radio muqdisho iyo wakaaladda wararka qaranka soomaaliyeed ee sona waxa uu sheegay inay dacwad ka gudbi doonaan dhowaan waa mahadsan tahay radio kulmiyo oo mahad celinaya runtii dee hawshaad haysiinna waa inakaga mahad celinaya ummadda soomaaliyeed aada la wadaagtiin xogta rasmiga ah si dhexdhexaadnimo aad baadna ku mahad celinaya intaas ka sokow waxaa weeye maantay kulan adag ayuu taariikhiya ayuu ahaa baarlamaanka soomaaliya golaha shacabka kulan wasiiro laba wasiir loogu yeeray wasiirka amniga iyo wasiirka duulista hawada
iyo hay-adaha hoostaga labadaas wasaaradood oo lagu weydiinayay maaragtay su-aalo tiro badan oo shacabka Soomaaliyeed ay qabaan, baarlamaankuna qabay oo howlahooda la xiriira isla xisaabtan baarlamaanka maaragtay qodobka dhexdanaya saddexaad ee xeerosaadka golaha shacabkuna uu qorayo sidaas. Marka runtii kulan muhiim uu ahaa oo ay goobjoog ka ahaayeen saxaafaddu, waxaa jiray kulamo hore oo sidaan oo kale warbixinna lagu weydiinayay, su-aalo lagu weydiinayay, laakiin saxaafaddu dibadjoog bay ka ahayd. Marka kulankan muhiimka ah waxa ayaan dara ahayd oo runtii dee ummadda Soomaaliyeedna xogtiisa ay danaynayeen howlaha amniga ku saabsan, howlaha duulimaadyada ku saabsan, gaar ahaan cunaqabateyntii iyo madaxweyneyaashii iyo ayaan dhaweytay safarada laga celinayay cunaqabateyntii Jubbaland, howlaha amnigao dhan dilalkii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Allaah u naxariistay iyo dadkii la dhintay, dilkii gabadhii Almaas iyo waxyaalo tiro badan oo la xiriira amniga dalka ayaa la weydiinayay. Waxa ayaan daraa in warbaahintii qaranku lahayd oo runtii wararka hay-adda wararka wakaaladda wararka Soona, Radio Muqdisho iyo SNTV telefishinka qaranka oo canshuurta iyo lacagta ummadda Soomaaliyeed ku shaqeeya in ay maanta aysan baahin kulankaas iyo dhacdadaas muhiimka ah, iyagoo ay ahayd inay ahaadaan warbaahinta koowaad oo arrintaas ummadda xaqiiqda noocaas iyo isla xisaabtanka u gudbisa. Laakiin waxaad moodaa inay ka door bideen inay nacamleynta iyo maaragtay madaxda iyo waxaan jirin sheegidda iyo qarinta xaqiiqooyinka rasmiga iyo dowladnimada iyo isla xisaabtanka inay meeshii ay maaragtay ka baxeen. Taasina dee waa dhaqanka keliga tariska idaacadaha iyo telefishinada ka hoos shaqeeya qaabkoodii iyo qoray u shaqeynayaan. Marka aad baan uga xunnahay maambaaraynayna arrintaas runtii. Xildhibaane, ma waxaad ka weysay in aanan barihii bulshada beejadkii ay warbaahintu lahayd inaan lasoo saarin oo Soona lagu qorin, mise waxaad hubisay in dhammaanba aan laga sii dayn xataa raadiyaha iyo telefishinka? Lagama sii dayn, barahana lagama sii dayn. Waxay dee hadda ka dib sii dayn doonaan ma jirto. Laakiin dadkii la socday oo bulshada Soomaaliyeed oo nasoo wacaysa oo nasoo wargelisay kulli waxay nagu soo wargeliyeen beejkoodana ma aanay saarin waxyaalaha weliba ka macno liita kulankaas oo aan macno lahayn ayay beejkoodan wada saarayeen. Marka idaacadahana kama muuqan. Marka arrintaas runtii waxay muujinaysaa in dib loogu noqdo anuguna dadka aaminsan dee waxa la yiraahdo media dowladeed in la burburiyo, in la baabi'iyo, waayo dadka aaminsan baan weligay ku jiray. Waxaana maanta waa ay soo baxeen oo waxa weeye in dee la rabo inay dadka keliya u baahiyaan madaxda oo meel fiican fadhida iyo maaragtay meel hebel baa la furay iyo meel hebel baa la tegay oo keliya. Waxaan u baahanaa marka ummadda ubadda noloshooda la xiriirta iyo xildhibaan fikri kulanka wuxuu ahaa muhiim. Waxaa looga hadlayeena waxyaaba dadka Soomaaliya ay danaynayaan. Marka maxaad filaysaa in looga gaabsado warbaahintii qaranka in ay isticmaasho? Wax kale maahan. Marka xitaa baarlamaanka caadiga doodihiisa lagu jira tan iska badaaye meesha ayaga ka anfacaysa iyo xildhibaanka ayaga u aragtida duwan keliya ayaa awalba laga soo dayn jiray. Arrintaas indhaha waa ka indha saabanay oo waxaan dhiri maadaama media kale xoro jiro oo xaqiiqda soo gudbinaya dhibaato male. Awalna waxay ka dhexbalan jireen xildhibaanada keliya aragtida villa Soomaaliya ee madaxda u agdhow ayay xulan jireen oo soo dayn jireen. Kuwa kale oo xildhibaanada oo sida dhabta u hadlay oo sida xorta u hadlayana weligood ma aanay soo dhigin baraha iyo maaragtay TV-ga qaranka iyo kulli. Arrintaasi marka waxay dee wax kale maahan. Shaqaalaha iyo dadka meesha ka shaqeeya wax eeda kuma lahan, laakiin boolasiga guudba waxa isku bedelay idaacad iyo telefishin nacamleeya ah oo madaxda ka agdhow dee sidii dowladihii dictatorshipka lagu aqoon jiray oo kale ammaantooda iyo waxyaalaha ayaga ugu fiican oo raaligelinaya keliya oona in meeshaas marka haddaaba ogtihiin in sidaan horey u dhici jirtay oo positifka ama xildhibaanada xukuumadda ku aragtay ah keliya la qaadan jiray ina hadda ka hadashaan oo aad dhahdaan kulankii muhiimka ah ee maanta lama baahin,
maxaa ku soo beegay xilliga hadeeb hore u dhici jirtay waxa weeye awl waxa weeye xujje haysan kareena wax libaanada kulligood ma soo deyn karno qaar baan soo deyneyna laakiin tani waxay ka marqaati kacday runtii maanta ee la xisaabtan kareena amleen kuma dhex jirin ma la dhex gali karin ba labaankii su'aal qaba oo u qaba amniga hay'adaha amniga iyo wasaaradda amniga umba soo istaagayay halka kalena hay'adda dowladuna ay xadgudubyo tiro badan oo dowladta la xiriirta iyo airport-ka iyo inay u isticmaaleen awooddii dowladta dowlad goboleedyada iyo dadka lagu cabiriyo iyo airport-kii oo noqday meel lagu afduurto dadka qofkii siyaasad ka duwan ka siyaasad duwan dowladda oo gobollada iyo maamul goboleedyada ka tirsan meel lagu afduurto noqday ama qofkii safrayo xamar damcayn uu ka safro dadkii madaxda ahaa oo kale meel isbaaraha oo loo diido inay maraan marka hadda waxaa la weydiinaya waxaa soo su'aalaha la weydiinaya marka ma soo geli karin maanta guud ahaanba waxaan camleynay meesha ma imaan karin runtii xildhibaanaduna sharaf ay leeyihiin kulligood doodooduna macquul bay tahay mar walbaba laakiin maanta waxay ka reebnayd ee dhacdo noocaas oo kale ah oo meediyaha soomaaliya oo dhan ay dinaynayaan markiiba fake newska u ahaa soomaaliya oo dhan in meediyihii dowladda oo cashuurta dowladda ka shaqaynaya in hay-addii ugu weynee dowladda oo ah baarlamaankii soomaaliya dhacdadaas ka dhacaysa inay soo baahin waayaan waxay tilmaan fiican u tahay tilmaan muuqata u tahay runtii dalkan iyo dictatorshipka iyo meesha waxaan rabaa su-aasha ugu dambayso xildhibaan faqi inta hadda aad hadlayso oo dhowr daqiiqo ah intuu waxaad eedeynaysa xukuumadda gaar ahaan madaxweynaha in dalka u horseedayo xukun keligiis talis ah waxaa kaloo aad sheegtay in baarlamaanka wararka xukuumadda taageersan oo keliya ay radio muqdisho iyo warbaahinta qaranku ay qaataan xildhibaanada kale aragtida aan la sii daynin haddiiba warkaaga min bilow ilaa dhammaad uu dhaliil un yahay waa dowladdiin ku dheganta soo ma mudna inay faaf reebaan oo waxay u arkaan in dadku ay dhaawici karaan ay ka reebaan warbaahinta qaranka waxaas waa dhammaadeen xilligii faafreebka adeer waxa weeye waa xilligii dictatorshipka waxaan ka hadlaynaba waxa weeye faafreeb wax la yidhaahdaba waa inay meesha ka baxdaa sidayna idinku u faafreebeen xildhibaanka hadalkiisa isagaa mas-uuliyaddiisa qaadaya golihii shacabka gurihiisa hay-adka weyn ma jirto wiil yar oo maaragtay idaacad jooga ama telefishin jooga ma faafreebi karo xildhibaan hadalkiisa